dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daree dasturkani ka baro mudan tahay daryeel dasturkani ka baro dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daree dasturkani ka baro mudan tahay daryeel dasturkani ka baro nabad oo markala iyo amintii ku kulmi jirnay barnaamijkii fariinta dastuurka aynu ku baran jirnay qodobada oo dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka kooban yahay ayagoo garyaqaanadu markaasii faahfaahin dheeraadana ay naga siiyaan qodobadaasi iyo muhiimadda oo qodob waliba markaasii u taagan yahay ee uu qaranka ugu fadhiyo barnaamijkan aan gudagelinana waxaan ku baran doonaa qodobada 48aad iyo 58aad oo markaasii qodobka 48aad uu ka waramayo dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qodobka 58aadna uu ka waramayo waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka garyaqaan maxamed saciid xirsi uu kugu soo dhoweynayaa adigoo ka waramaya muhiimadda qodobadan bismillaahi raxmaan raxiim waad mahadsan tahay wariye maxamed ismaaciil alxamdulilah labadan qodob oo kooban waxay ka hadlayaan dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kalabaadna wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha ka reeban madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddaynu ku horeyno dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu dhaarinayaa ka hor intaanay xilka la wareegin xaflad ay goobjoog ka yihiin madaxda golayaasha wakiilada iyo guursa iyo guddoomiyaha maxamed sare labadii waaxoodee kale madaxdoodii meelay joogaan ayaa lagu dhaarinayaa xafladaasi badanaa waxay noqotaa in yar ka hor xil wareejinta salaam markaasaa lagu wareejiyay laakiin dastuurku wuxuu waajib ka dhigay in la dhaariyo ka hor xil wareejinta dab waxay isweydiin tutay see loo dhaarinaya maxaase lagu dhaarinaya waxaa sharxaya dhaarta dastuurku dejiyey baa lagu dhaarinaya dastuurkaas sida loo dhaarinayo sheegay xaggiisa dambe qodobada ugu dambeeya dastuurku wuxuu sheegay dhaarta dastuurka 198 waxaa lagu sheegay dhaarta dastuurka qodobkaasaana sheegaya sida loo dhaarinayo marka waxaa la isla akhriyayaa marka laga hadlayo dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qodobkaas fariistiitan ay nimka ku jiro iyo qodobka 198 oo odhanaya guddoomiyaha maxkamadda sare isla markaasna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ayaa dhaarinaya cid kasta oo dastuurka ku waajibiyay dhaarta dastuuriga ka hor inta aanu xilkiisa bilaabin isagana waxaa dhaarinaya madaxweynaha wuxuu ku dhaarinayaa erayadan waxaan ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta islaamka dalkayga Soomaaliland dadkiisa kuna dhaqayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo mid walba waxaa lagu dhaarinayaa dhaarta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka erayadana lagu dhaarinayaa wax ka duwan laguma dhaarin karo guddoomiyaha maxkamadda saraa dhaarinaya iyagoo ay goob joog yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurta day maqan yihiin maxaa la yeelaya dalka ma maqan yihin waxaa la yeelayaa ku-xigoonadooda ayaa goobjoog noqonaya halkoodii wayna dhammaystiran tahay inay ku-xigeenadooda uqli joogaan guddoomiyaha maxkamadda sare dhaartaa u qabanaya odhanaya mid mid u dhaarinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qodobka labaad maxaa ka reeban maxaan loo ogolayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doorto uma banaano madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda inay ganacsi galaan muddada ay xilka hayaan wax shaqo ganacsiya ma geli karaan waa ka mamnuuc iyaga iyo marwooyinkoodaba muddada ay xilka hayaan ganacsi ma gelayaan hadday ganacsi ku jireen hore ganacsadayaal u ahaayeen maxaa la yeelayaa xeerarkaa loo daayay in lagu nidaamiyo xeerarka dalka ayaa loo daayay in lagu nidaamiyo muddada ay xilka hayaan inay ganacsi galaan ama hawl ganacsi galaan uma banaana maxaa la yeelayaa haddii ay ganacsi ula hore u jireen dee hore ama marwada ama madaxweynaha ayaa ganacsade u ahaa maxaa la yeelayaa sidoo kale maxaa la yeelayaa xubnaha kale qoyskooda haddii ganacsigii ay u leexiyaan inankiisa ama inantiisa maxaa la yeelayaa waxaasoo inay waxa nidaaminayaa iyadana waa in xeerkaa loo dhaafay inuu nidaamiyo madaxweynuhu dalka kama maqnaan karo 54 cisho uu isku xiga muddo ka badan sabab caafimaad mooyaane isagoo sabab caafimaad u maqan mooyaane kama maqnaan karo arrinta waxaa lagu ilaalinayaa inaan madaxweynuhu hawshii loo xil saaray aanu ka maqnaanin muddo badan si aanay u dayacmin madaxweyne ku-xigeenku waxaa laga yaabaa kusimaha ahaado hawshii ha wado
لكن أنا أرمي بدن إن أنا أودين نصمية مركا وحب بدن بعض حمين كلام متى ذا تلو سيرة ذاكرة بدن أنا مدحوين وكلين كمركو كسمية يهمني كرو كسميستا أنت بدن حتى أنا سعة روحي صاري كم عدا وحب بدن ودي حلك أنت وقبنا أيو يي أنت أنا وقبنا إن حيربان نظامية إنه حيربان لقول نظامية لكن سيدا بدن نظام كأنه نهرو وما نعم مدحوين هذا خي كم كان إن مدحوين كحيين وسير أيو هرو ما نعم قدومي بشري إنه دي قدومي قبل مركا إن وحب بدن بالعيا وين وسير كين تحمي أيو حتى أنا نقول دونتين أما مرن بابا كي منايا أما خلاف بابا كي منايا مركا إن أنا وضحك كم كانين وحكروا لي دي هذه هذا هالسي يوم مدحوين هي كحيين ك مدحوين هي مروين كود يمد هذا السلاح قرن كيره مقال قرن يدور لكم أموس يحل كهيان وهانتي قرن حلو ديوان جلني هانتي قرن حوينا واحد يجلسه مروين كود واحد يجلسه وسير ككوين أريمة دبده وترك على بقده واحد يجلسه قدوميها بارلمان كواحد يجلسه هذه القرن حلوة قصني هانتي قرن وأنا لو ديوان جلني قرن كهاله وأنا لقوا يلعننا يا إن معموس كود أي وحوك حسبنا حلك قرن إنه وحوق كسبان أبي على غير علنيا وتيلي يدي سوابه دور الشدنا وحوق دبي وإنه صار عقني إنه وحوي هنتي سديوان قليو الله بدك قلق إن قلبك فقدنا وريه فقد أسبوع على علنيا إنه هنتي لون صدم الحوينه أما على ذن قرن كإيه لودي بي إنه لون صدم أبي على غير علنيا هذه شهر أنت عنكما في اللاتو حيرة على غير علنيا أبي على الدشيا ومدحوين يا شو يوسف بروبوس كريان een baarlamaanka doonaa saxiyaan sidaas aan lagu ilaaliyaa hadhowna musuqmaasuqa waa lagu baari karaa waa marka la doonayo in hantida la ilaaliyo laakiin waa arin aad u adag qofka madaxda qaranka looga dhigay in laga ilaaliyo hantida waa arin adag ilaahay uma ka ilaalin kara qofka siyaabo badan wax loo xadi karo ayaa jiri karta laakiin dastuurku wali ma aad buu kooban yahay marka aad eegto arimaha uu ka hadlo horumar baan u sameeynin maalin walba oo ay aragnida baan la sameeyaa dastuurada lagu kaba taasaa keentay inuu horumaro dastuurkeena waxaad moodaa labadii kun wixii ka dambeeyey inaan wax isbedela lagu sameeyin marka laga reebo farqadaas wuxuu ilaalinayaa madaxweynaha hantida qaranka ayuu ka ilaalinayaa laakiin qaab kooban weyn sida uga ilaalinayaa inta kalena waxaa loo daayay in xeerar lagu sii ilaaliyo oo lagu dhammaystiro waa mahadsantahay garyaqaan waa maxay muhiimadda qodobadan loogu dooray in dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku jiraan arinta dhaartu waa arin xasaasi ah waxa lagu dhaarinaya iyo yaa dhaarinaya muhiimadda ay leedahay waa dhaartu waa furihii xilka maalinta la dhaariyo xilkoodu ka bilaabmayaan waa barbilow maalintaas uu madax xilki qaranka u dhaartay yaa dhaarinaya sidee loo dhaarinaya waa maxay waxa lagu dhaarinaya muhiimadda uu leeyahay waxa ka sameeyay laba qodob laga hadlay qodobkan 48 iyo qodobka 492 oo inuu tilmaamay mas'uulka sidee loo dhaarinayo dar dastuurana lagu dhisay erayada xataa la qaxay qabaalarkaas ee muhiimadda ay leeyihiin arinta kale ee waxyaalaha ka reeban qodobkan 3 fuqradood muhiimadda uu leeyahay in la xadido muddada uu ka maqlaan karo dalka oo madaxweynaha xilkiisu dayacmin iyo labada fuqradood kale ah xilka hantida qaranka lagu ilaaliyo madaxweynaha laga ilaaliyo muhiimaddaas ay leeyihiin arinta dhaartana muhiimsan wayahay waa maxay muhiimadda ay ku fadhido oo loogu dooray in madaxda golayaasha ee wakiilada iyo guurtida hortooda lagu dhaariyo qaranku waxa inuu islaax waxa uu koobay labada waaxooda kale horteeda waa lagu dhaariyaa waaxdii sharci dejinta oo ah waaxda la xisaabtamaysa iyo waaxdii garsoorka oo khilaaf kasta oo ka yimaada dastuurka ama xeerka ma la dhaariyo dii khilaaf ka yimaado sidii sax ahayd looma dhaarin waa inay wada goob joog hadan qaabka loo dhaarinayo dhaartaan ogaada isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo kala baqadashada ku mid waa in xafladda loo wada joogaa qaranka u midaysan macnahaas ay leedahay waa in qaranka u midaysan yahay dibadda iyo gudaha qaranka waa inuu u midaysan yahay dibadda ay ka muuqataa inuu u midaysan yahay qaranka xilka lagu soo dhaweeyaa qaab midaysnaana xilka cusub ee madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka cusub waa in lagu soo dhaweeyaa qaab midaysnaana oo golayaashii qaranka golihii garsoorka iyo guriisha dejinta way joogaan waa hagaag farqadan ayadoo odhanaysa qodobka 18-aad ku jiray uma banaana madaxweynaha madaxweyne kuxigeenka iyo marwooyinkoodu inay galaan ganacsi muddada ay xilka hayaan haddii ay ganacsi hore u lahaayeen maxaa laga yeelayaa waa taan idhi xeerka loo dhaafay dastuurku kama hadlin in xeerka lagu nidaamiyo xubnaha kale qoyskooda ganacsigooda maxaa laga yeelayaa cid inaan shuraaka la noqon maxaa laga yeelayaa ganacsiba geli maayo ganacsi jiro wax ku darsaday hadduu ganacsi hore ugu jiray ama shirkad wax ku lahaa maxaa laga yeelayaa madaxweyne trump oo maraykanka madaxweyne u ah ganacsade weyn buu ahaa innaga xilka waa soo dooran karaa ganacsade la midi oo weyni
ومركز يوربي دقن عسل قوي قاني وصوت دارن كلا حال لقي يري دقن عسل كيسور سيد الله كلا مرح بنانين يا دقن عسل كيسي يهنتي دقنك إن أنا يسكم المين إن أنا قنطرة كيس صوب حبي سو قادم حال لقي يري أخي ما أقول دواري ما حير كلا ولاف مركا حير ما كفر عم يو حير من القسم ين قطب كان لقدر يكتمشنا وعلم ماي والحال ما قومين ناسين وحاجة قبل قبل دي هدي إنه كتشنا برامشكو مركاسي أي شودو دهي أدقوسي كوبان أوقاها اللي محا عاد سلايد وقت قطقت مهيمة يا قضب بدن كتشرا أين وان وضا الشيقي مهيمة دعي ليهين إيو أين لابد قضب هرتو والا بقضب ويسكي قاكابان وحيالا بدن بيا هيدين تسو ملكا للي مدحوين أي مدحوين وحيين وحكا رعبان أين وحيار مبالغة سوقات لابد فقلو دو هراك هادلايا رنتين إنتا كبالاد ناتو هيا هيدو أرهمو بدن لقاقا حلو لكن ما دام السوريين نولي دبلويين أو دبليس بدنا بعهي هاي لبده فرضه هلا تندم بحويين هدية دلسيو حويين قابون بيوت المامي سعين كره بنت هاي إن يقول هذا هدية دلسيو معنا كتير حويين هدية دلسيو إيه ماموس كذا لقسيو وحكر بنا الشخصية مقاطع وأنت قلنا أنت أنا وحجوس وجبين دونا هبرامش كيف فرنت الدستور كان كجور من قطب بلا أفرز تنادي شنو سدي تناد ومركز كور رميا دارت مدحونها يوم مدحون كحجين كي وحياها كور بن مدحونها يوم مدحون كحجين كتني كلا تدم من بيت كليو. Dio,